السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعنا أو ناكسن ولا لهيك أقالي قاهميل ولبقي وقتي والبعيدين تاهي هيدين وعناتو صبح أين وطه أنا طبعا أذنك وحيني تاهي الله أعلم سرير صوماليين وقتي بدن مكلا هورينو برقا عينو تاهي وقتي برقا أذنك نحرجين عينيني تاهي وقتي دورضي أوكلتا رير صوماليا داتين داتك كلاتنا إله أوك وقتي وطهي سودو وعدا هدية أتعصف تاهي نوصو بير فلان سبسكرايب نوصار هدية ترينو لجوكتين أديان كاقم هد علينا يا بريان ودن روتين ليسوي دينا روتين ما إذن أغين ميا بريان روتين عنيق نفتر كيسيدان روتين إذن كسو دوين إنو عاجز كي سارنا إن مانتا روتين كيغ أم واجيغ بمانتا وحو كبلاو دي حناق وكبلاو دي حناق سين وحكا لما هن أني أنفتي ذو حناق سنها أيو كبلاو دي إن ساوجدان قفك مركو حناق وضدك غار الحيدان مركا حناق أهول قبتا ومغل جرت أنا قنا أنا اسكو حناقي مانتا إنا بريهان رن عاجيس اسكي كي ساريا إنا وح قبتا أنا ربين نو يوتيوب ولا وح كلا يتبين هان قبتا أنا ربين إن المها بيسا عمتير وغطورا يا كبعدين وحواي سرير تأيو اسكبا شال انتقانا تيك توك وحاس حتى مقال والله نتفلكس وحواس سوكلتا ما لا يعني بريار يغشدنت هاي ان الهي غسو مدوباي هورتا وحواس سدا سوكلتو حن الى وداغا يا امشور دد بدن يعني وان هو دد بدن وان الى ميد هاي ني جيران او سيدهو كليت عاجسكا اي كان او سو صار ممرر قار سسلي اجل قدمانت حناق كبلوداي روتينكيغا ان ان شاء الله وحرجينا ان ادينك عاجسكني كيعنان عاجسك اسكا كيعيو لكن او دنبين فرحد ايو كسو دمانايا هدو الله ادمو اسلا سعود وناكسن إن بريهان أودن بدن أوالله خالص صمقة بنينين لكن ما أنتوا حنقول عن سبي إنان يعني فريقة جوري قفل بإلمها توك توك لو كل اللي هو لهم فهنتين فريقة مركب ويل كان يري إلها جاجينا يا إسكله إن إلمها زايد ومها جاجينا لكن وحربنا إني أي كان أي كل سوني ذي نفط وضع أي بط برتان إني وح قب سكران أي برتان سس عنو قلب واجب نقول لي هاي جوريجا سو عنو جهوشيس إني بدن تهلاو ملايو أما أونك بيحكرين ولا لقبتا سس لأجل كذا فريقة يعني إسلية هاي هوليه سا إن قف markaas qabanay si fiican uma qaban karo hoosha fadhiga een ayaan la galaaya ka badii jikada ayaan gali doonaa ka badii dhar warad iyo waxa shaqooyinkaasi wadan ayaan qaban doonaa insha Allah een guriga hooshiisa dhan aan imooda qaban karo dabcan een howlaha qaar aniga qabanaya qaar walaa ila qabanaya qaarna aslan ma qabtabo soo saasay hoosha guriga u kala baxda marka ina waxyaabaha qaar kood laga warhaayo ay u baahantahay sida fadhiga oo kale ta ka warhaysa ay u baahan yahay ilma kaligood lagu ma deyn karo een hagaajin gooni ay mararka qaar u baahan yahay nadaafad gooni u hay hay in fadhiga hoostiisa barkiminkiisa laga warhaayo way markay ilmaha bas leedahay gaajiyan waxyaabo badan ma sameyn karaan in meelaha qaar kood luuqiyada tirtiritaan kood waxyaabaha soo kale taa laga warheenaya laakiin qofka hooshaas iska le mar walba asiga ayaa qabsado saw aanu goliban oo u barto loo kalsoonaanayo hooshiisa inuu sidii iskarigiisa u qabsan karo badanaana ilmaha qaar kood waxa jiraan oo masha Allah markay hool qabsanaayaan say tahay hooshooda ugu soo baxaan oo wax laalaab iyo wax qashin qashin iyo waxyaabaha saaso kale ay ugu soo tageeyeen qaar koodna waxa way masha Allah waxa way idaafsi u qabanaayaan dadku way kala duwayeen moogtahay qofna waxa way dumaashadeenka wax la dhaha wa hagaajiya qofna waxa way say tahay uu nadiifinaya masha Allah ilmaha ay ko yaraantooday ba kala nadaafad badan yihiin een wiilha ahado gabarha ahado hoosha guriga ilmaha inay u sinnaadaan waaye cadaalad loo sameeyo maaha inay gabdhaha bas wax qabtaan wiilasha jiifta la dhaho waxa laga yaabaa gabdhaha badan inay jikada iga caawiyaan oo cunto karinta aan rabo inay bartaan badana maadaama ay guriga cuntadiisa ay hooyadu kuma caantahay inay kariso ayadana ay yaani sasay fiican tahay isla dilgeeda gabdhayga cunto karinta ayaan xoog u saaraa oo cunto karinta ay ila sameeyaan qaar kamid cunto karinta hada ma sha Allah waa lagu kalsoonaan karaa inay wax kariyaan een qaar wali si fiican ma u baranin laakiin wiilasha cunto karinta xoog u ma saar inkastoo mid waliba oo wiilasha raran aan jeer dubida u yaqaano saadu jeedaan aan jeerooyinkan ay ka yahay dubeen oo ani inta fariga hagaajinaa aan jeeradooday si dubanaayeen een anu galbo yaani Allahu a'lam naftaada meesha loo soo joogi ilaaha og marka anu gaado inuu barto waayo inuu isku filnaado soo markaan fadhigay soo dhameeyay waxaan dhahay aan jeerada qofka hayay ani hooshiisa asigana u taalo marka aan jeeradaana kala wareegay orod ana marka si dhameystiray inta kaleeto anigana jikada maanta cuntooyin aan rabaa inaan sameeyo martii ay iimaaneysay martii badan maana cid guriga iska lahayay iimaaneyso soo ku cuntaa ah oo casri ahaan ana kana aan rabno ay kana ay markay imaadaan ceeb way qof leen guriga aad imaaday gaaji lama diri karo wogta anaka Soomaali ana ceeb ay nagu tahay in qofka markuu guriga aad imaado inuu ku gaajo ku baxo hooyadeeda markii dhii aroos ay dardaaran ay la dardaarmatay oo ilaahay hadaan ilaawina jirto waxay ugu dhahday hooyo guriga aad qof imaaday gaajo hadirin hadhiina wax ma ku siina yaani marabta cunto hadhiin ee u keen ha cuno ama ha iska tago
soo dardaarankaasina aad iyo aad ayaan u fuliyay in ma jecel qof gurigay imaad inaa dhaho maxaa cunaysa marabta inaa wax cuntid gabadho ay la qosol sameeyso youtuberada waxay youtube aya tiktokerada waxay dhii jirtay maxaa i weydiinay aniga daab gurigaad imaad baaldiga bi oo cabitaanka iyo cuntada ma iska keyso hor dhigtid waa i weydiinay wax ma cunay aniga haama ku dhahayaa waa ka xishoonayaa marka gabadhaas runteed waa qofka yaani waa xishoonaa anaga Soomaaliya daanay waa ka xishoonayna waxaas si in waxa baahiya ahays wax isii waxaas ceebayna la tahay ama qofka markuu muqsiin aha ay waaba karkarsaneed lagu dhahaso waxa fiican qofkii ku imaad inaa hortiisa wax isiga soo dhigtid asaga ha cuno ama yuun cunin haba weydiininbo soo dardaarankaasi hooyadii ay siisay gabdhaha marka la aroosay waalidkooda dardaar noosiya dardaarankana midna waa la ilaawaa midna lama ilaawaa midka la ilaawaanka ahe ah oo aan fuliyay kaasoo aha ka bacdiin aan jeeradeedii ishaaxayga aniga isku degsanaya aswa aan jeeri shaaxid oo la kariyay oo aad aan jeeri shaax cunin mas mush macquul bamaqli jirtay aan jeeri shaax la sameeyay inaan cunin mas cunayso soo aan jeeradeedii shaaxayga aniga qoysana inkastoo sokor aan mamnuuc iska saaray hadana wax kaliya aan ka joogi karin waan jeeri shaax ilaahay markiisa sokor dhan ma isticmaalayaa dhahay waa ka haray sokor okay laakiin aan jeeri shaax mu ku jirto okay aan jeeradeedii shaaxayga cunaya jawigaas beeshaasi quruxda kaliya ahaan iska fiirsanaya inta shaaxayga iyo aan jeeradeedii iska cunaya maadaama waxaan dhaama taqaana sokor bish aan jeerada ku jirta koob shaax la isaga darso ciidina caatoobi maysa maqli jiray waligeed yaa la caatoobin aan jeeri shaax baad iliga mamnuucahay waligeed yaa la caatoobin la iska dhaafo waxyaabaha farxad rootiinkayga maanta soo geli waxay ahayd baraanka soo baxay ilmeyga baryaan tv waa ka mamnuucay fasaxa lagu jiraa waxay raan tv-ga inay kor fadhiyaan ama baraanka say ku ciyaaraan ama waa la wadaaya ayaka marka shaqo sameysteen halkaani waxa la wixii xayawaanaad ahaa oo gaardinka luuqyadoodii hoodka ku jira la soo baxsaday bulac waay bulac madow bulac soomaaliga waa cad yahay kan inta joogna yurubiyankan waa madow yahay cagsi waay bulacaani ay isticmaalooyin yacni biolojiyaal caadi ah waa jaamacadeen waxyaabaha sidaan oo kaleeta yaalaan ilmihiigan ayka sameysteen cajiibana caagaani waxaa igu jira waa laga soo qaatay xandha iska qaata caafi alaabo badan oo ani leeyahay guriga leeyahay ama arkaba darmeesha lagu isticmaalaa hoodkaan ay sameysteen shalay oo dhan ay ka shaqeynayeen awal koreeti meela u furneed oo hoodka sidaan oo kaleeta way sii ballaariyeen ma fahante meel kaleetay ka shaqeeyeen soo waxyaabaha sidaan oo kale banaanka bax markaad ah shaqay sameystaan saasaana u fiican maskaxdooda kobcayso intii tv gu maanta dhan day lahaayeen wax allah wixii qudaar iyo yaanyo ila dhahay gurigiina waa u jeedaano halkaan yaalaan yaanyooyinkaasi waxaa loo jarjaray yacni snailisa meeshaani ku jiraan snailiskaasa loo diyaaray xayawaanaadka ay ka ducaysanayaan jawi qurux badan waaye meeshaani hoos waaye way iskaga ciyaarayaan waxyaabaha xayawaanaadkaasi iskaga ciyaaraan ilmaha guriga laba qofaa joogaan oo ugu waaweyn labada qof midna wuxuu jecelyahay sportiska inuu banooni dheelo waxyaabaha saasoo kaleeto midna xayawaanaadku jecel yahay ilmaha yaryarka marka waxaa jiitay wiilkii xayawaanaadka jeclaa a jiitay midkii fiisbaalka jeclaa yani soo jiidasho muusan sameynin yani banooni dheelida ninkii jeclaa tiimka wiilashana waa lagala wareegay wiilkaas xayawaanaadka jeclaa dadkaa dhan soo jiitay shabaqay sameysteen biye u sameeyeen waxyaaba badan ay u sameysteen aad iyo aad ugu farxay yani inay waqtigooda ay sidaas ay ku qaadanayaan haddayba tv daawanaynin oo xayawaanaadka waxay raadinayaan waxyaabaha ay cunaan waxyaabaha ay ku fiican yihiin sawir research jir way sameyn ayaan aad iyo aad ayna u fiican tahay dad research sameynaya ay yihiin xayawaanaadkani ani xitaa ma aqaani magacyadooda xayawaanaadka se u yaqaanaan waxay cunaan waxay u daraan wax kasta wax se u dhalaan wax kasta way yaqaanaan baaquligaygana allah u naxariisto waaye already waxaa waaye bulacyaa bii lagu sisiiyey iska qaataan ku dhahay ani ma ogaan laakiin marka la soo qaadanayay rootiinkayga sidaas ayuun farxaddaasi ugu soo dhammaaday xanaaq ayuun ku bilowday dharkan yarkaana kala aruurinayaa dharkaasaan waraayaa kabacdiina cunto karin ayaan bilaabayaa qada karin iyo wixii casriyadeena ahayd ayaan diyaarinayaa insha allah rootiinka aad iga codsateen beryahaani waa kana halkaasi ayuu ku eg yahay waxaan rajaynayaa inaa aad iyo aad aad uga hesheen rootiinkeena aadna na saboorti garan doontaan hadduu allah idmo halkaani waxaa la igu keenay caagaasi waxaa ku jira bulaca iyo biyihiisa iskula jiraan wuu dabaalanaa la dhuhayaa mid kaleeta imaada wuxuu leeyay kabix wariyaa saasay yeelin macalinkooda waaye waxaan dhahay macalinkiin warkiisa maqla ordaha aninha imashquulin inaan ooshaydin iga qabsaday maantao dhan xayawaanaadka aa laygu sharxan
وانا حيواناتك وبالنعبة هاي وانا وحان برتو هادان وانعبة حيواناتك الميغا مور بيولوجيك بيولوجيك ايقا انا انت يعني وادكتا لكن ايكا بيولوجيك يالا سو إلهي هاوفل ذي علمي بضانا يبرتان وحيو بضانا يقانان أو ساينس كساب سال حيواناتك إلهي هاوفل ذي إن شاء الله وحرجينا يا إناد أدي أدى دوغو هشين روتين كينا أدنا سبورت غرين دونتان فيديو غينا سي شير غرين دونتان سبسكرايب ساري دونتي دادي أدنا قعصبتاي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.